xaqqa iyo baadilka oo aad ka amustay waxay ka dhigan tahay inaad dulmi aad geysatay oo lagu la xisaabtami doono maalin uun dunidan aan ku noolnahay dulmi aad geysatay dhadhan iyo maqaam sare kuma lahan waxaa laga baqayaa arra iyo ciqaab ee beetan dambe haddii mas'uuliyad ku saaran tahayna ka basii daran waxaa hore loo yiri abaar way baxdaa balse waxaa daran eeb duruuda sheekadaydu ma ahan inaan meel uga dhaco sharafta shaqsi mas'uul dowladeed ah ama qof kale oo muwaadin Soomaaliyeed ah hase ahaatee muhiimadda ayaa ah inaan tooshka ku ifiyo meelaha dulduleelada ah ama aan isleeyahay inay u baahan yihiin in bulshada loo iftiimiyo si ay wax uga qabtaan arrintan oo ay uga jawaabaan dadka mas'uulka ka ah haddii muuqaalkan ku soo gaaro saaxib waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto saaxiibadaada kale mahadsanid maalmahan dowladda hoose ee degmada Baydhabo waxaa ka soo yeerayay hadalhayno fara badan oo muran dhaliyey waxaana dhawaaqayay guddoomiyaasha kaamuumka barakacyaasha ah kuwaasi oo sheegayay in maamulka degmada Baydhabo gaar ahaan guddoomiye B kale iyo ku-heegankiisa arrimaha bulshada aadan carab ay isku dayayeen inay duudsadaan kaarar la sheegay in hay-adda WFP ay uga talagashay in loo qaybiyo dadka xilligan la daala dhacaya nolosha ay ugu horreeyaan dadka deegaanadooda ay uga soo barakaceen xaalado abaaro iyo kuwa amidaro kaararkaasi oo farta laga saaray maamulka degmada Baydhabo gudoomiyashan ayaa ku andacoonayay in kaararkaasi ay ku sheegeen dhiig laawe uu maamulka degmada Baydhabo si ka duwan sidii loo soo qorsheeyay uu u maamulay taasi oo ay sheegeen in loo qaybiyey dad aanan ka qasnayn noloshoodana ku filan halkii ay ahayd dadka soo bogtaalay oo aan awoodin inay dabka shitaan mid ka mid ah horjoogayaasha kaamuumka barakacyaasha ah ee ku yaala Baydhabo oo shaqsiyan khadka taleefanka igala soo xiriiray ayaa ii sheegay inay jiraan arrimahaas iyo kuwo kale oo hadda aan munaasab ahayn in laga hadlo duruufo jira awadeed mar aan weydiiyey su'aal ahayd haddii ay soo gaareen kaararkaasi oo loogu deeqay dadka masaakiinta ah oo isagaba waajib ka saaran inuu u hadlo xuquuqdooda maadaama uu horjeego u yahay waxa uu igu yiri meeshaan maamul xumo iyo mas'uuliyad daro ayaa ka jirta kaararkaasina waxaana loo sheegay in kool xore la baxshay ayna soo gaarin ayaga shaqsigan oo diiday in la soo xigto ayaa sidoo kale ii sheegay in guddoomiye B kale iyo ku-heegeenka arrimaha bulshada aadan carab qudhooda isku khilaafeen sida loo qaybinayo kaararkan guddoomiye B kale ayaa la sheegay inuu muhiimadda koowaad siiyey dadka isaga u dhow beel ahaan iyo dad ahaanba sida xogo aan helnay ay sheegayaan guddoomiye B kale ayaa waxa uu doonayay in kaararkaasi loo maamulo si ka duwan sidii maamulka hay-adda ay u rabeen wuxuuna madaxa hay-adda kula dooday in howsha asiga loo dhaafo maadaama uu guddoomiye yahay taasi oo ugu dambeyn uu ku qanciyey mas-uuliyiinta hay-adda oo markii horeba qabay tuhuna in kaararkaasi aan loo maamuli doonin sida ay u rabaan kol haddiiba ay u gacan galeen B kale aadan carab ku-heegeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo ayaa qudhiisa la sheegay inuu doonayay inuu iibsado kaararka waxaana iminka issoo taraya wararka sheegaya in boqolkiiba soddon kaararkaasi kol hore la gatay dad u dhow xarunta degmada Baydhabo ayaa ku soo waramay in labadii maalin ee lasoo dhaafay xafiiska duqa magaalada ay amireen dad ganacsato ah kuwaasi oo doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadda la sheegay in halkii kaarba lagu kala gadanayo $50 soo mas'uuliyad daro ma ahan inaad kabto mas'uuliyaddii lagu eegmaday aadna ku soo noqoto deeg la doonayay in la siiyo dadka masaakiinta ah aadan carab oo inta badan lagu hanto inuu yahay shaqsi khiyaano badan ayaa sidoo kale la sheegay in asi iyo B kale mar walba ay ku kala aragti duwanaadaan markii degmada lasoo gaarsiiyo deeg loogu talagalay dadka barakacyaasha ah waxaana marar badan dad xog ogaal ah ay soo tabiyeen inay marar badan isku dhaceen guddoomiye B kale iyo aadan carab markii ay soo gaaraan degmada kaarar ama deeg kale oo loogu talagalay dadka barakacyaasha ah guddoomiye ku-heegeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Tegaab ayaa isna la sheegay inuu u janjeeray dhanka B kale waxa uuna aadan carab kula dooday inuu faraha kala baxo howsha duqa magaalada Tegaab waa shaqsi afgaaban aqoon iyo aragti kalena aan lahayn marka laga rabo inuu raaco talooyinka duqa magaalada uu siiyo qudhiisa waxaa marar badan ila soo xiriiray dad cabasho ka ah kuwaasi oo ii sheegay inuu ka qaatay lacag uuna u ballanqaaday in mar alaala markii ay degmada wax soo gaaraan wax uun siin doono gacantiisana gaari doonto taasi ma dhicin ballantiina waa uu uga baxay madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiasiis Laftigareen arrintan waxba kalama socdo musuqa iyo khiyaanada qaran ee ka jirta dowladda hoose ee degmada Baydhabana kor ayuu ka daawanayaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada koonfur galbeed Soomaaliya oo arrintan si hoose ula socday ayaa maanta afka furtay waxaana ay weerar afka ah ku qaadeen guddoomiyaha degmada iyo aadan carab ku-heegeenka arrimaha bulshada xildhibaanadan ayaa ka dhiidhiyey oona iska diiday inay ka aamusaan takrifalka iyo kutumashada xilligan ka jirta dowladda hoose ee degmada Baydhabo waxaana ay wax laga xumaado ku tilmaameen in nin jeclaysi la sameysto waxaana ay B kale uga digeen inuu soo afjaro arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan loona gaarsiiyo kaararkaasi dadkii loogu soo talagalay B kale
والبنا هلايتي والبنا مامل كك دولمي شبال كوئري حتى أنا ماي مرقاتين ها إنا دس كديشي حافظ حافظه بيروكم مدا إنا دشل جيد ما يقول كامل لاستيك نقدر حافظه بيرو وشل كسه ملك شل يجي وشل كسه هذا قبيل بيكسداس وليب ولا أزنا لكن كوامس حتى ما يروكتي ولا يجي كلمة كوي إن هذا تولد أو كدل هذا كبلاوت حتى لان أوجي جيل كارجها هاي لكن كارك الدبليو إف بي صدق جاري مقلاين أو كهو بدو أو كفداس مساعد إنس مسألة قط ما ين ولا هذا أو كتوليز كلام رياض ومتاس كله ريومي ري كذا لان سوول اسن تابنة إسكهران تيا لري ولا هذا إيو قدومي عرب إسكهران تيا هاي تان ومتر ربيع دوله دقم ذاله والإزين لتين بقى والإزين هشقة يستن بقى والحتى إني للسيم كتوقع حتى ما إيه ما يبوا حسابتي إني كدرس تام لكن ما يواجب إيه والول بكوي إني لنسمن على ده كدي أنا ككنول والول بخيرات كوي إني نسمن على ما عمل كبيكل هجامي ولا كإدمة دي وسي قدام كوجين شيء عرب هدي سدح ذان عذر هدا عن شيءني قبيلة ده عدالة درضة أيو الظلمي وأي سبهستان أي قرآن أي خانجارن قدام وحبلغ ما خوان كردل كي دمينا يان أنت إنسان خانجارن سدح ذان عذر وأن بلشود كفافين وحان ربنا إن وحلاج خبطه سدان لصعنا مقالة ده بيدو برامشي بدنا لقى فريا وحياوها أن لا يعمل حكم ده waxa arkaysa oo xaqiiqna ay tahay qof shan kaar iska wato oo ganacsade oo aan baahneyn kaamka magaalada ku hareereysa markaad fiirisin dadka ay baahi u dhimanayaan waa qayb ka mid ah cadaalad darada oo maamulka uu hoggaamiyo gudoomiye Bicol ay ku dhaqaaqeen asigoo gudoomiye ku heenka arrimaha bulshada laakiin walaan umar hore aanu tahay wadaadi 30 km ku lugayti oo lama galaas oo ngaysid galaas oo ngay xaqadi oo fadaas ciyaal yani socoran ka bedelata aan shurti lagu qaaday bill email raim share leeyahay ciyaalkay si yahay may waajib oo saarna dadka saasa in aan hadalo qaditaan iyo la qadeen inuu ku hadalno degmada walaalna kula kulmi kulay labanada hornaanban sheegan laakiin meel ku waay in lis qanci meel ku waay aranti in lagu hadalo lagu shaqeey meelo ku waayay walaan sheegahayno in dhiglan reeb runtii may kala inta baan ku diray wasaarado ku shaqo leh wasaaradda arimaha gudaha wasaaradda shaqada shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo gobolka oo usiina degmadunka yaal runtii meeliyada dhibaato badan ayaal problem badan ah meel raay ilaa gudbi yahay walaan may waha dadasheenan dad uu nin la diin hayna nin la midib hayna yani sheenan dadka kiikaan liido lagu turgalay inay tuna iska duumiina لان ولب مسؤوليتي وسهاي والمسؤول اللي بان هي تلقى كي جي شقي وها الله ويلا ولا يدي تي تسلك النجا ده كي باهنا عين جدي تروح وانا جيك لان والسها عين الله عين كنت ما اركورن اذا نسيب درون اتا مجال ان تبدا ان باهن مساكن بيروج ولا كدو قدي على الشباب هشل دو قدي او مجال دي كوين ولا هذا نو واي سنر روجان واي كذا كنول ده نافع مساكن دمبيل كويد مس دابدي وكدر ايريان أول نلنا جسيان يرجعون. المهم تكو قد ما يفهم الحياة والكست كويرت الله قبلا ودان كنا عفده. أخو من تدمن. إن شاء الله يصدقون. لبعض تيسن. أنت لا قبلا وهاي. قدومي ها دقمة. ما إن شاء الله أنت يسوسي مساكن تولا جو. هذه يسوسي وياهن كل حساب تمان. مكشف لهان إلا يسوس. شرعي ولا يسولن إدم إدم دي يسوسو بيواي. ولا يسولن دور دي ملان مقعاو ميلس اسك فدي سوسو بيو اي مقشب دهان دولمو ونا ماركي ونا حتى ميديا كو هادلهاين اما سوشيال ميديا كا شيغاهاين ان ويرني ولا ان شيغني ولا نو ديدي مار لا فداني لامي لا فداني حتى سيب مدي انا وزير باست حتى ددك او ارنت وزاره دانك بوش غار اي هايو ارنت دبليو في وزاره ده مرسيدي مدي ونا لا فداني ارنتون وزير سان ارغاس ارن دولبو لكن اسكو دافانه هون ولي قمنها ظلمو اسكو دافتاسا دمبني ولي اوت سدانه
dadyoog oo wala hoolu weedo oo sida oo WFV ama hay'ado wali lanaha arantiyeeda wal ambiidan masan lihiin laakiin meel isin wala ka biyaasan fiirsada maddi ka dhig lambuush habari lambuush bari maskiin oo ugu dhahan tun ka dhidi 9 jare ama 7 jare ama dad ziyaarato suuynato dibaataysan na kun shilin tuugahay ke sartaha bari taaj insaarnaa tay sartaha bariina 20 kar oo WV diga kan maskiin oo buushki bari oo ku dhahanti iriid ka dhihaytona usiin kun shilin tuugahay hoobus elentis hasuru ma ku tuugsoona lay elentay ku tabli dembo oo unumay haan dibanin haysan may roblaantan in haysan may haan uduran in haysan yelili laakin dembiga 24 saac la galahay horta bi kola iyo arab ilaahay uu mudsiin ku qabo lamaadin horta umar bin qadaabna masiin ka jeero cadaalad maysan ku sugaa laakin wal annana kaata suubiya laha may doogey may ka koobay halkan inta may ku baaqay wasaaradda arrimaha gudaha gudoomiyaha gobolka gudiga baarlamaanka arrimaha gudaha yani arintun may buu si serious an qaadan ku tagrifal abuudeeda aragahayn xamiin aragahayn gee aragahayn hata markii la ku taba in bulshada walaaqi lahan ka daaqil ku musuq maasuqo eratan may deeraayte inuu macluumaad helahayne in walaaqi tuulo balanjeeyahayne beedhowo dhatiye la ka gadahay macluumaad helahayne waxa halkan u soo fadhiisanay in maamulka magaalada beedhowo ka jiro dulmiga cadaalad darada uu bulshada uu ku haayo inuu ka joojiyo waayo hadii dulmigaan iyo cadaalad daradan ay si balaartaan oo ay si weynaadaan hadhow dibka ka imaanaya weyn anaga waxaan nahay dadkii generationkii cusbay ee koonfur galbeed u soo baxayaanahay qoysaskeenana kaarar uma rabno guriyeenana kaarar uma rabno laakiin waxna guway waxay tahay naagta dhiilka dusha ku wada ama caanaha geela dusheeda ku wada mid qudaarta oo 20 km ka soo lugeynayso baydhow imaanis anshuute laga qaaday aya aniga bushaar leega dhiga hadii aniga aanan ka hadlin waxa way maalintii oo mulaaqdiida ay igu la xisaabtamay dad Soomaaliye muslimiin meel raay wadankaas ka shaqeysaday ka nool ayan laascanood muddo ku dhawaad 30 sano yaalka dhaleen yaa si oo sharci ahayn oo meel raay diin gaal ee diin muslim baan qabno meelalaha ku kubi iyagoo lan adeegsado sifo qaldan la ka shaabadeeyo walgeeka cilad oo geeka Soomaali window haysta meel bi roogda oo la leey dadkaas amnigaan meel raay qalqal galiyay suun ku warhayna guud ahaan dadka reer koonfur galbeed meel roogan meel ka kasey dad shaqeysado oo meel roogan wala ka kordhiyo laakiin mahayna dad dhibaato suubiyo meel roogan ganacsiidan ka fayl in ka muhiimsan yahay runtii eedan cambaareen eedan ku xugna Reer Koonfur Galbeedna meel badan ka dhibbinay sida Soomaalida dibadanka dhibanta South Africa guud ahaan lanka wada leeyahay yar Reer Koonfur Galbeedna Soomaalida dhati in ka dhibbinay faylaytay wal kasta koor tud la ku bilaaw dhanka naafada oo xumanta dhiman an shaqaysada kor dhibaataysan intii la ku bilaaw hayt laakiin hadii la ku bilaaw kaarka hadii kooy lanka in ka hanta badan ka guri dheer hadii la ku bilaaw dulminagadaas unun ma in daarnay bol umiya farta quraanka inta dhaarnay kitaab gal qasaarnay inta umatur masaakinta lan dulmiin afdoona ka hadalna si degmid hoos lahan deersiye iyo gacanta lahan qasaarina degmid iyo masuul ku yow laakiin may sheegane baaqan ku diraane wal alla walaa yahay dhiiban nidaamkii oo ku tir galeen may dhiibahay nidaamkii oo ku tir galeen nidaamku qaldan galeen dhiibahay Soomaalidi ama dadkii lan ku tir galay koonfur galbeed deganayno baahada haayti oo lan ku tir galay in lan qeybi may qeybihay dad gaar ah ee deegaan gaar ah iyo walaalayn la jeeyay dadka badanyin hoobgeeka walaan hadal dhiibahay lan geebiyo ilaahay lu koobso cadaalada far dadkan wada deereen man sheegana heedo in iyo ku fiirsan meelo waljeeyaan in iyo meeliyo long aaminsan in la yogin guddi lan suubiya dabagal lan suubiyo in iyo weelan taas taasu oo bilaa heron insha Allah suunata ba sheegni
من شقده أنا بحسابته من دقمة هاتوي وزير هذاي قبل هذاي هيئة هاتوي نفطيه ب شرعيا لأنها ندارنا إنه الحساب تمن ولا تقدم بينه بلاير إن شاء الله ولا سويدية ده ديو أول بيو ملي ولا كبيان هذا الكيدا أنا نفيري دن كان ولا يكويران نفيري دن سي عدالة دفيري ملي سي ولا كبيان فير السلام عليكم ولا تأذو ضايت أما أنت أذكرها هي صدون تبليابنا والبلش مساكين لتو الكويدي هاي نكور قم حالة ده هو سبب أوجان ما يبوا ما يقولنا ما يبوا أمري ما يروكتي للتسبيح سداي إلهي لن توا ذي أسحان لفلا يروكت ما هنا تدا ذو مساكين لك الدلمية dadku gooni lay umatlan ku heelo waxa meesha ka baxay kalsoonidii lagu qabay dawladda hoose ee degmada Baydhabo waxaana qof waliba oo muwaadin ah oo reer koonfur galbeed Soomaaliya uu isweydiinaya sida ay ku dhacday arintan waxaana ay walaal ka muujiyeen sida ay noqon doonto xaaladda taagan Abdullahi Xidig Baydhabo